hay'adda samafalka ee la dagaalanka dabagoynta cayayaanka waxyeeleeya dhirta iyo saraca beeraha ee la yiraahdo West Management and Environmental Development oo toddobaadkan ku hawlanay dabagoynta dhir ku dhalatay deegaankaasi Carayaanba ee ka tirsan degmada Arabsiyo ayaa ruqansigii shanaad ku soo gabagabeeyay guud ahaanba cayayaankaasi oo ku baahay dhul gaaraya ilaa 40 kilometer kaasi oo saameyn muuqda u geystay dhirta dabiiciga ah ee ku taala deegaanadaasi maayelka magaalada Gabile Shacay Maxamed Muuse gudoomiyaha degmada Arabsiyo Cabdullaahi Cabdi Faara gudoomiye xigeenka labaad ee hay'adda West Management and Environmental Development Engineer Kaysa Xaajacale iyo madaxda sarsare ee hay'addaasi oo ka hadlay gunaanadka ololaha lagu cidhib tirayay dhirtan ayaa waxa hadaladoodii kamid ahaa waxa maanta sharaf iyo farxad weyn marno ah in hawshii aan wada bilownay waxa weeyaan muxuu ahaa hay'adda amba waxa weeyaan kumbaniga la dagaalanka qashinka baan odhan karaa runaantii iyo waxa weeyaan hawlo waaweyn oo noocyo fara badan isugu jira ka fuliya deegaanada Soomaaliland la dagaalanka cayayaanka ayaan odhan karaa runaantii waxay fuliyeen hawl aad iyo aad baaxadeed u leh waxaan ku darsanay inaan runtii wax yar isa kooban buu ahaa haddaan iyagu fududeyn oona iyagu hawlgelin oona iyagu maaragta waxa weeyaan aanay wadaniyad muujinin runtii may suuro gasheen manaanan baa yactamin runaantii waanu isla egnay waanu isla kaashanay runaantii waxa weeye markii ay hawsha ay soo arkeen iyagoo doonanaya inaan isla kaashano inay deegaanka ku fuliyaan hadday tahay dhakhtarka cisbitaalada kale waxa weeyaan sariibadaha magaalada Gabili ilaa kalaba ilaa wajaale eriyada gobolka Gabili oo dhan iyagoo doonaya inay ka howlgalaan ayaa waxaanu la kulanay iyaguna indhahooda ku soo arkeen markii koowaadna ay maaragtay ay ahayd in arrin waxa weeyaan deegaanka ugub ku ah oo cusub oo diir waxa weeyaan yaab leh oo geedka markay fuusho hadduu yahay geedaha maaragtay sugsugta iyo kuwa la beertaba runtii hal minid wax ka yar dhulka kaga dhigaya wixii saarnaa markay taasi dhacday waxay soo jeediyeen oo ay sheegeen in hawsha qalabka ay hayaan uu yahay qalabkii loogu talagalay xayawaanka noocan markii aanu tijaabinay aanu eegnayna waaba sidii ay ugu talagaleen markaasaanu isla eegnay sidii aanu u wada fulin lahayn haddaba anagu hawshii toddobaadkan socotay iyo buufinta dhirta ay ku dhalatay cayayaanka cayayaankani ma aha kii caadiga ah aad baan halkaa hoosta uga xariiqayaa ma aha cayayaankani kii caadiga ah diir haddii la odhan jiray diirtaynu arki jiray maayo waa tu ku cusub geyiga geeska afrika oo aan hore loo arag nooceeda marka siday walaalada ay sheegeen ama tiimku in waxaanu kusoo gabagabeynay ugubta caabudaan taaganay markaa waxaan mahadcelin mar walba joogtaa ilaahba mahadle aanu mahad celinaynaa maqayna gobolka oo dhan مختار نوح إبراهيم هون كيبل تيفي قبيلي